waxa jirta qotol daruurigi dadku ay cunayeen oo waxan ku yiri meel halis maraya xaafadu awl xaafadaha qaar ka jira 27 bi ku adeegan jiray baqaarada kaga saadeegan jiray maanta waxay maraysa $300 inay ku saadeegtaan ana xubu jiray waxayn ognahay in biyihi la laayahay waxa la'aanta biyaha keentay iyo dhibta shidaalkii oo cirka isku sii shareeraya oo maraya 9200 litir waa laban laab waxaan leeyahay xukuumadda hadii aad doonaysaan in bulshadiinu idin soo jeedsato oo aanay cid ama mucaarid ama cid kale inay maqashaan doonayn hadii aad u baahan tihiin umadan dan yartay dhiban in aad ka jabisaan qotol daruuriga ay cunayaan iyo shidaalka iyo sixir bararkaas inaad ka jabisaan horantii bishii abril ayay ahayd markii suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa ay ka dhacday masiibadii dabku halkaasina ay ku baabaday hanti aad u badan oo lagu qiyaasay qadar lacageed oo dhan $2 billion waxaanu dabkaasi dhulka dhigay ganacsigii magaalada Hargeysa iyo waliba nolosha kumanaan ka mid ah dadkii kala duwanaa ee nolol maalmeedkooda kala soo bixi jiray suuqa waaheen bulshada Soomaaliyeed iyo dalal badan oo ka mid ah caalamka ayaa ugu deeqay bulshadaasi lacag kala duwan iyagoo ku soo hagaajiyay dawladda haddaba waxa xusid mudan in muwaadin Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ah shaqaale dawladeed isla markaasina aan qaadanin mushahar buuran uu 6 bilood oo ka mid ah mushaharkiisa ugu deeqay bulshadii suuqa waaheen hantidoodu ku gubatay maanta ayaanu magaalada Hargeysa kula kulannay isagoo oo doonaya inuu wareejiyo qayb ka mid a lacagtaasi uu ballan qaaday hore waa anigii ugu baaqay dhibtii ka soo gaadhay suuqa waaheen dhibaatadii ka soo gaadhay walaalahayo in aan mushaharkayga aan muddo 6 bilood ah aan ugu deeqay walaalahayga dhibti soo gaadhay bishii koowaad ee hore waan bixiyey waxaanan ugu talagalay in aan imakana 2 bilood oo dambe israaca aan imaka halkan aan ku wareejiyo akoonkii ku shubo oon hadda sidoon diyaar lahay waxaan leeyahay ganacsatadii ku baaqday dhaqaalaha suuqa soo kabashada suuqa waaheen ku baaqday waxaan leeyahay loolankan iyo ishaysashadan siyaasadda in ay waxyaabihii aad ku baaqdeen ama aad ugu tabarucdeen walaalihiina dhiban inaad ilowdaan amaad halkii kaga tagtaan ayaan idin farayaa inaydan kaga tegin bartii aad soo gaadhsiiseen walow aad si fiican yeesheen oo lacagta badideedii aad bixiseen facekii hore balse facekii dambe uu weli hadhsan yahay uu qof waliba dhibta iyo hawsha taagan imaka uu qof waliba dhaqaalihii uu soodan lahaa bixi uu dib ula yaro walaacay oo dib hakadu ku yaro sameey waxaan leeyahay markaa wax mushkulada iyo wax qalalaasay wax dhibi ma jiraan dadkii iyo maatidii aad ugu baaqdeen dhaqaalihiina iyadoo cidinaanay idin khasbin cidinaanay inugu kalifin inaad bixisaan dhaqaalaha intaa leeg ood u garateen in aad sidii aad ugu garateen aad hadduu ilaahay idhaahdo aad u soo bixisaan ururinaysee inaad ugu kacdeen walaalihiin inaad ugu kacdaan sidii aad ugu soo ururisaan ayaan hadduu ilaahay idhaahdo halkan fariintan idiin soo marinayaa ta kale mid baan leeyahay xukuumadda waxaan leeyahay xukuumadda dadkan dhib badan baa haysata culays badan baa haysta dhibtaa badan iyo culayskaa badan haysta cidda ka dulqaadi karta waa idinka maanta ma kari karaan dhib kale iyo rabish kale ka maanta haysta mid ka daran oo imanaya ma jiro waxaan leeyahay biyo la'aan badan ayaa jirta waxaa jirta qotol daruurigii dadku ay cunayeen oo waxaan ku yiri meel halis maraya xaafadu awl xaafadaha qaar ka jira 27 bi ku adeegan jiray baqaarada kaga soo adeegan jiray maantana waxay maraysaa $300 inay ku saadeegtaan ana waxba u jiray waxayn ognahay in biyihi la laayahay waxa la'aanta biyaha keentay iyo dhibta shidaalkii oo cirka isku sii shareeraya oo maraya 9200 litir waa laban laab waxaan leeyahay xukuumadda hadii aad doonaysaan in bulshadiinu idin soo jeedsato oonay cid ama mucaarid ama cid kale inay maqashaan doonayn hadii aad u baahan tihiin umadan dan yartay dhiban in aad ka jabisaan
قوتل ضروري جاي عنايان يشي ذلك يسحر برا كاستينات كتشي بسان بدأ حوينا وحن فرينا هل كانوا قد رايا بدأ حوينا دار كان يدد كان يدين تبعده كان بسولة وحن لاي مدأ حوينا مدأ حوينا سيد ديك ديك قوان ديك ديك كاقادة دادكو آد بيو عدبين آد بيو لبينهين إن هذا الشيء ذلك هسي دخسا أو ديك ديك بدنا دول كاو ديكتو أدهي كوكو حرانتي قالين كاقات سواق أدهي كو حرانتي ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفيشن كسي بي اي هرقيساء.